Raiisul Wasaaraha dalka Hindiya ayaa maanta ka qaybgalaya soo bax siyaasadeed oo ka dhacaya gobolka Kerala oo ay dhowaan doorasho heer goboleed ay ku soo food leedahay. Laakiin qaar ka mid ah shacabka dalkaasi ayaa dib u soo gocday hadal ay u aqoonsadeen oo Raiisul Wasaaruhu yiri xilli ay dhacaysay doorashadii ugu dambeysay 2016. Raiisul Wasaaraha ayaa 2016 isagoo dhaliilaya xisbiga talada gobolka haya waxa uu xaalada taagan deegaankaasi la barbardhigay Soomaaliya, taasoo cadho weyn u kicisay. Hadalhayntaasi ayaa mar kale dib ugu soo cusboonaatay markii uu ku soo laabtay gobolkaasi uu maanta oo Jimco ah khudbad uga jeediyo shacabka maadaama uu taageero u raadinayo xisbigiisa. Baraha bulshada ayaa mar kale dib ugu soo labakacleysay arrintan. Dastuurka dalka Hindiya ayaa ka soo horjeeday in Raiisul Wasaaraha Federaalku uu jeediyo hadallo ka dhan ah ismaamul goboleedyada, sida ay shaacisay warbaahinta dalka Hindiya. Nadiira Maxamed Axmed, Star TV, Hargeysa.